وقصرنا برد معناه لقابلنا ليه أقبل وقصرنا حمدي مروح حمدي هذه قبلها كل شيء حرمت هذه أنا قصت سلامي سالم ميك أب كي نروح كوتا الله ما نكون حسينا ما نكون لاوين أنت أبو سلامي إنا وحبا كمار إنا نرى دلغة العلا ده سلام تقال وينه نور إنا وحبا كمار أروا إنا جريرا يسوم هادي يا نور وهر يبقى هيدا وهر على الشيرين اللي يلوك شري مقعه أبو هذا قرمين المقرين بركر الله هذا واحد عرس بكيران نبه هوار كنا وندوشي كنا نور arintaas cali oo arin aad iga qosliisay baan qotay nimba marka wuxuu isku dayay saaxiibkay aninki facebook ka ku jiray aruska live ku jiray waa ka dhisan soo gooyay qawaaniya islaami iyo dadkii gudoodii dadkii rashka iyo saaray waa saa soo gooyay marka soo leeyahay halkay ka shiran tahay aruska waa aruska wani gaas birli wahd waa nimba tahay subscribe digas ماشي قربة اللي هذا من مرينا حدا وقيس وحل ما نعكر موت لكن قد أنت واحد وقف يعني أنت فيسبوك لايف ما بينك كل مشغول إلا بقول روح أبو كجر توي سجى روس كيسة جوبتي وكريبي إذا الفارح إن هذا السكر اللي هذا كوسرا منه كودا صور كان صور دريس أنا ركي قرار الحما خير يا صور كان ركي لايك ما ركي على القياس بعد بقول فون الزمن حلو فون هذا صور تلمان تعاد واقع أنا تلمان أنا قانع هو قرت أريد أسرت مرة قديش شفت عاد دموس لكوني نبى كان حد دونه خلاف إن كيبا هو حد دم تاني وكل قادو يدي حد كان هني قاعد كل شيء يبقى أريد أقول سمعني إيه أقول سمعني يا أقول سكبي واقرت علمي أرد ما دي بيجي بس كذا وين على وين على وين على أريد أسيب وحيلا أقربا لمر كي خطر تاوي وأدوات هذا ميديا وين لكن لما لا هو سكعيال كحافظ هو فيس إنشيرس بس كلا خمسانية لمن يهو سيود واد عاد بادين سلام عنا تتكوا وحاوي وعي كسف يعني ذي كسفتنا عدو لك فردينو وميسي جذي ناقرنا ذي شيء كنا يكفر من ذي واسوالا كتشوابنو لكن انا وحن طور بني ما داما سفرنا انا انو اذن لو داقنو انا اذا غشي كسرنا وضضا انا لمرتان ما نسكتش على اسمي مركين ما نور نورا لهذا ونورا لهذا الله دام سيود واد ها هدي انو الكا قوم كتشوابنو بريق عدي لك ابتدي مش كتشوابنو صاحبنا يوم ما تعلينا أنو عليها هل
oran karo fanka wala si isu ri oo nimanki dawo si ri no bilaabay buugay qalka no qaaday wa salaam ya macalinka ee beele furun le iki hersiya sa ayno ka tala bacho ayno ka bacho oo diga super ben hayn saga waxa weey waan u baad celinaa saaxiib musishiya ka ay weey ninki saaxiib ka tiiq aha ee joogay boor baad dar salaam ya ee dhamaan fanaaniinta naga weeyay meesha joogtay ugu soo dhaweysay aadana boo waniki taaga day qaaday markaan u faga bilaabayni dhamaan waan u maad celinaa fanka inaan ku soo biiro hobi buu noo aan jecelayn qofkuna wixii hobi u leeyahay baa fiican u shaqeeyo oo shaqaalaha u isticmaalo ee dadkii ugu garabsiiyay inaan dhamaan kumadan alaha ka dhigay oo koobay ka tahay ee fanka na qoray ee opportunity aan siiyay inaan mar kore bilow aad baan uga maad celinaa waxaanu hayna waa dhaqankii Soomaaliyeed inkastoo wayadan ee culuum badan ay soo baxdo waxa aanu soo shaqeynayna aad uga maad celinayna baashi inooga dhigayna aad baan uga maad celinaynaa ee fanahan dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan jecel lahay inuu fankaanu meel walba gaaro ummadda Soomaaliyeed meel deegaan ahaan meel ay degaan bisa ma ummadda Soomaaliyeed imika Soomaaliyeed kaliya ma waxaan jecel lahay dhaqankeenna iyo fanka Soomaaliyeed luqadda Soomaaligu waa luqadda ugu qarisan ee wax lagu ama lagu gabyo waa luqadda ugu qarisan dunida ilaahay baan uga mahadcelinaynaa luqaddaasi inuu nasiiyey dhib ma laha uma tabar yare waxa weeye dadkeedaa ka dhigahaya intaana waanu gaari doona insha allah hadaanu yidhaahdo ururo badan oo Soomaaliyeed oo ka jira difaaca caalamka oo dhaqamada Soomaaliyeed iyo ka shaqeeya barbaarinta luqadda iyo in qoraal lagu sameeyo oo xusuustiis gabayadii hadday noqoto iyo hadday noqoto taariikhdii Soomaaliland meelaha lagu ururiyey iyo ururada kaydiya baa wada shaqeyn la leenahay waan uga mahad celinaynaa ayagana shaqada ay qabteen waxaan leenahay shaqa idiin baanayd baad qabateen marka annaga hadda hadal ma dhammaado haddaan sii wadno ma dhammaado kale nuur baan ku wareejinayaa marka waxaan leeyahay soo dhawaada fanka annaga iyo dhaqanka waxaan rabnaa inaan ka gadno ajnabiga inaan gaarsiino dhaqanka waxaan ugu dagaalamaynaa teembadan la yidhaahdo reegeega ee dhaqanka ayagu gaaladu reege ahaan bay xaggooda caan uga tahay oo ayagu haystaan inay xaggooda ay caan tahay oo teembo laakiin inagu waa dhaqan ahaan taariikhda Soomaalilahayd marka dib loo raaco intaasoo ku noosano waanu soo ciyaari jirnay dhaqankan iyo waxaan inaga lahayn waxaanaba la soo qaatay meelo kale dunida ka canbaxday magacya waxa weeye annagii baa waxaan ku nahay marka suquuqu marka waxaana inaynu helo baanu dadaal ugu jiraa ilaahay maadiya ka gaadhay waxaanu jecelahay inuu ilaahay wixii dambe ee galay naga cafiyo saaxiibkaadii ku reejinaya dagaalkan uu soconayaa aad baan u mahadsanahay soo dhawaada ha ma ogaanina laakiin mar dhow waxaan jecelahay saaxiibka Caawa horta waa soo dhawaynaya inuu Muqdisho tago Muqdisho mar dhow hadaanu yidhaahdo anigu safarka mar horaan ballan qaaday waana tegi doonaa hadduu ilaahay naftii ilaahay maray noqotaba wayna dhowdahay waana tegi doonaa insha allah hadaanu yidhaahdo aan ku wareejiyay saaxiibkan aad baan u mahadsanahay waa soo sheegay Cali fanaaniintii aan ka midka ahayn aad baan u salaamaynaa siiba anigu waxaan aad u salaamayaa tiimkayga qariya doodaan Cali waxaad igu tiri ma aqaane anima degta kashu suqaala siyaay tiimkayga qariya doodaan Check it.
تي هوري كوي هوري ايه دو مملا ايه سيسو دو جيتري
qaarna way qaarna bay doonto marka labada aad waraayna fane waa soo dhawayna ismaaya ku saarna jubaland ku saarna jubaland jubaland dowlad soo raad iskii bisha oo ka soo deeyay badani yaa waxa uu iskii bisha ee waxa weeye korbay ku bisha yaa korbay ku bisha hadu iska bedeshay gaawde hadu iska bedeshay marka shacabka reer Jubaland waxa weeye shacabkii dawladda horta lagu haysteen deegaanka dawladda boorta meesha aad waxba ma dhaqaaqin laakiin hadda way dhaatayaan oo way tumaan oo dawladda boqolkiiba 80 way soo socotaa boqolkiiba 20 ka harayna waxaa xarumaha garka laga xeero marka way soo socdaan shacabku way soo socdaan yaa shacabka aad u jecel yihiin laakiin maynan helin wali meeqabkii faraad ay ku lahayd waxa ku soo dhaadhay NFD NFD waxa ku soo dhaadhay NFD yaa dad bilow dawladdii shacabku ma hor darad sabaxliya yaa sabaxliya ma aha Soomaali bal weys lahayn shacabkeedii iyo iyo macaaguraday iyo dawladda wali way soo socdaan marka funkuna waa xubin muhiim ah dawladnimada ee nabadgelyadu ka qayb qaataa wacyigelintii bulshada in fikir saniba laga dhaadhiciyo ka qayb qaataa marka waxaan leenahay shacabka dhalinyaro badan baa jirta anagu siyaasiyiin mani waxaana taageersannahay qof walba inuu wixii u bartay iyo hamigiisa iyo waxa uu hubulay inuu raad raaco marka waxaan leenahay asdhex socoto xageen lowdi war meel baa ka tegay awaa la gubiyay lagana qabanin waxaa soo haray koonfur galbeed shacabkeedu war heero fadhiya dawladda la kulmay soo socotaa anaa ku wartaas yaa dawladdu wali soo socotaa iska jira intii awowga indishay waa salaamaya walaashiin maalka warka deego mukhtaaray oo ku salaamaya inadeer dadkii waa wada akhrin doonaa marka wada akhrin halaal baan ula hadlaynaa Dhaanto iyo dhowr inadeer aad baa ku salaamay waxaad moodnay inaad waxba uusan indhaha ka arkine ninkii luqunta dheeraa ee markuu luqunta saa iyo dhaxla saa saa yidhaahdo ay gabdhuhu saa ka dhacay oo ila socdaamaanti badan baa la weydiiyey waa karaa marka waxay ahayd inuu saxba ka arkin laakiin waa koox baa nasiib xumo gabadhu waxuu soo qortaa ma arka laakiin weliba waa cadaysamaya indhuhu ma xumo laakiin way yaryar yihiin yo الله war inaad aad baad u maasan wariyahay waa dad baynu loona baahay khaatimo nus noqono khaatimo inta aan garanayn taraawishti salaamashii lagu qabay salaam cunay no fadhiya taraawishti waxa way horta inta halka joogto ay war heer fanaad taraawishti sheeb bay wataan oo sii tiide ma yaa taraawishti war heer fanaad koodidi laakiin khaatimo waa soo socotaa baskii soo raacaysa
ربع ما هي واقف القديم على خليفه على خليفه نيو هرت نيو ما دخل توه هي سان موته كما كي يروح بس كذا قتانو قرايم مسكح في فرطانه موت كم هو مساج مسكح ذو في عيني ساق قرايم كذا يزنس على خليفه ولي يسوي شيء ماركه هون عندو لي قاعد يسوي هي سي وانا بقول ليه الله وضعه يعيد كيف سيلاين مارك يسوي هي سي رجع سي بخت بس وقعته يا اسمعني القلوه يا زوار انقي سو حوي زوار انا فرند بدي والله اسمع عندي عمر اسوي هذا الشيء بدا فدايركتر سو كيودي مركا الفرسنادو جعل يمر فرماشن هو كسوينا ليلى لوضع انه فنك مار هو فنك كوفي عيني فرماشن هو نقوي هذا نحن هاي سوى نقص هذه يا ولا تتكبن السوماليه احملوه كسوى احملوه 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 يلا بس ما هي سكبر مخانا هاش تسبيه يكسر شواري او صغر بس وفي سقادي ايه عبد الزاق عقلي اطغرا احمدوه ودانتو كيف يقانا وش لغا كوان دمكا انف دي كيه تشوغان ايهو مدى بالك عقل وبالي هو كويس ما بحاجة اسمه خطر انا بحاجة قلت كيني ولقي متى هاد نوما لكن واحد كوبات كيني قلت وقالي والباشا سي نبات كوري سنة ما قاعد هم بطلع الله من نبات كوري سنة حسن تالي يبحاد معان نو قاس مران تك دار باش باي نو قاس فيرو دان كاكر تيني بالي سيحوك بني حسن تالي نبعان با وحوي يات كوري سنة باشا ميلو مباطق ناكوني مركا نيقان حسن تال موتي وقد نفسه حيلي وكفي عيهاي مركا نوقع بيرادن وقالي ووين بالله صعب دقايا علينا ورو ولوكو محيط كنت خريسان باشا ده حانو بعيد عن العيال في مما كسكرت قلت كنت معاه واحد كنا عملت قناه معاه وحيد انت باشا سود عن العيال بان عريس قرب يسوق قالوا كبي بان قالوا كبي بان قعدوا قاعدين يقول سيا قال كوت كوت نبانو واحد جرتي من قرت قلت كنت يا كنياتي يا مرحبا اي هذا شنو مدير مرتي وحمرك الحين باشا صدقوا وين بالله كنت قاعد فهرت انا غرت نكي مركه كنياتي قاعد باش اقول لك انا مو سوا غرت صح انت اوف في جيبي والله من في مدى حيس واحد كله ملا وساو اتيب وتورتور مو مو انا بكيس قوه تمام كي كان هو يقول لك انا ادو كو دو فري كرد انت كو حاجه او بو دغح وين قاتي ودي حر هدي ولا نبدو سوا تور ورا فيا نقول ورا نورو دانت نيما كوغول فو دانت يوباي رغاني مار تشقاتع واسي دانت ها وني انت تقدر تقول دانت اللي بيقول كاد يقول اساسا واي مار تي ني لاحظ انت تقول حكاي راح بسن ما ورتا ان دانت دانت بدل ما صورنا ان دنا دلو دانت سبن فيديو غادي صورنا دانت ما ولا بيب امين ادوزي امين ادولي دنكي باتشرتا دمي استيراني هذي قديم انتيو دقا حدا افكا دما كسيتو وحسيدي حسن مرة بدي سوكرا هذي دهالي هذي قوني دوي ودلي اتشيراني هذا ابنو عن علي سوضو مر لوي دن هاي سام متكلا هذي شيئ ariga nimay yahow san fanka u bilaabay horta waligaa jacayl mooyaan nacab igu meedan arag arinta horta soo moogidina waligaa wax nacab ka sheegay inaan qaadin tira laakiin soo socota la ilaaha hadaba wixii hadda ka dhaca niga salaamaya nimay jiray maajo saaxib inta way inta ku noolaa ilaahay noo daay gudaha een dhaantada hadda soo wado وحاول يوكل قر وكل عر
وبيسكوش بيا اسكو ليس ريتش المغلس هايو نبا ناغ بان تنيكيت كوم سيرسي براس بيا او سو كوميسو ما مقشي وراي دو حاسو كدرنت هيك ما قرت انا هدف كمش هيك رو بلو انتان دو فيديو لو دو اون ميرا ونات كاركتان ولكن بقى هلسكي عادي عادي واحد نيم بدن او ير عيلنا او مقرسا الا وحيني يا لي شو انا هبدا بدنا لوليني لايبريس قد ما تنتين قد ما ندي سلام لنا وان نمت وان كنتين وان كنتين قد بري كما هذ علينا يا الحمد لله الهي وانا كاني والله شك سبحان الله يا هذه ايه كانوا تاغنا هي وحي سؤال هذا وان كجوابنا كرمي انا فيرنا ترى رياضه الى هبان كدارتي kan intii laba kildi oo shaahin loo karsado oo loo fariisto muuya in ma real kor looma gaaro baba ay haya haya ego walaalayaal oo kusoo noqon doona kan kowda waana nimid qofka Soomaali ugu badiya dhaantada waa ka bellidik ila irsaash adaga hadaan idaan eeg aanu sheegno hebelba saas aanu idaan een ma soconays rag baa joog baadiyaha dhaantada lama kala badiyo waa dhaqan gobol walba ku fiican yihiin marka noola meeshu ka yima meeshu kaga soo gaaro gaalanka hadarsado marka inaad idii kolkooli u dabay nuuri kolkooli war magaca lagu dhajiyay kolkooli ninka loo bixiyo xaraali way ka badatay kolkooli idaa kolkooli xusuus tarbushka ka taagan talmoon baan habee walbata baleeyahay asalaamu alaykum walaashaydii la qaadisiin xadarin asalaamayn aad baad umaadsantii ree nairobi dhalinyarada safarka igu dambeysay soo dhaweysay ee meesha joogtay aad baan idin ka mahad celinayaa saaxiibadaydii safar gaaban oo fiican buu ahaa maxaa ku raaday waan idin mahad celinayaa dhammaantiin nuuradiin إدمان لو نادين كي راح بساقها إنك صاحبة لها إنك فرحيها وشين حسنها رفعها ويررها تقع القادة كو يلا والله ما أردتها رجي أردن وسلام يا حاجي دي دي نروي تشوت حاجيو كل يوم هذا ركتاكم سلام يا أيوة منو مش بس يسكتكم راك سنتا هذه صاحبة لها بعد بني سلام يا مش هاد بعد ما سنتين سو دلال عاد بكون سلامية تيح دل نورشي قور ايا الله دلي اوكي ابوكر عدو وان او عم بليينينا ولال كان نجيرا تيح دل نورشي قور با الله دلي ما شاء الله قبلو وان حريس الهي اقا ورمش حناق واك دعاية هو غار بكون عس كوسو الله انا ريال كده يدو حسوا دقالي تيح دل نورشي قور با الله دلي gabadha waxa leenahay adeer soo barbar ilaahay ku barakeeyay ay xadar nur soo gabadha magac Soomaali u bixi een adigiyo dhimashadii baad baan idin salaamayna allah ku barakeeyay gabadha yarta ee reerka ilaahay mid khayr qabta allah ka dhigo salaamayna gabadha Soomaali ku barakeeyay salaamayna ma gabadha halaga ilaaliyo caasimadii fogaa dadka lagu magacay jiray kalo suudiga مشي كذا رالا هذا وانت تجيبه يكون عليها نبى حاله يكون قربان كل راي ممتع مركا
warbaha markuu ku raayo dadnimo muusan ma aha iska shaqaysanay oo Facebook bal lacag taba suu aad u shaqeynay aad u shaqeynay ba walaal dib u tagay moota wada geeyay ilaa markuu fartan gaaray shuu intii oo dhan ma ka shuu waxa weeye ee qandi yar muusan soo galay qafku ku xidhan marka wadankii uu tagay shuu gabadha ugu horeysay airport-ka ka hortimi magaalada haydi wax ma sheegi kariya oo ka bootiya laba kala xalaqaan marka gabadha ugu horeysay ka hortimid buu ayuu muutay ayuu tii ugu qorax badan gabadha Soomaaliga waa tan gabadha inaan magacaa oo reebtin hooyo markaas uu halay doona gabadha waa loo doonay within week baa lagu meereeyay qad arooskii markii la yimid gabadhaan waad garanaysaa daweenka aroosku waa wada dumarku waa kaal arag mid walba waxay iska soo dhigtaa waxaan la arag la maqlo tii qurux badnayna way sii quruxsaa tii xoogaa lahaydna way isku sii dartaa adigu gabdhihii bay miday ka quruxsanayd ayaa loogu magac daray gabadha dayaxda usoo cabdiraxmaan dee indo ron maasha allah hodan cabdiraxmaan waa fanaanaad walaasheena waan u mahadcelinayna waxaan leenahay gabadha tallaabo wanaagsan ha kaaga dayato aad baan ulahay aad baan u salaamaynaa waana ku faraxsanahay walaashay hodan loogu magac daray fanaanaad cod macaan bay noqon haddii fanaanaad noqotana haddii kalena waxay noqon doontaa naagsideed oo kale rageed aho niyal ay noqon doontaa adugu sheekadii baan kuusan wadaaye aroskii baa gabdho qurux badan yimaadeen gabdhihii baa saa alla adar hambaliyo adar congratulation saaban buu ogaa midda ka qurxsan meesha la odhan lahaa waad mahadsantihiin laga sugayay adeer raallehaada waan degdegeen raallehaada gabdhi adeer raallehaada waan degdegeen waa ka dhacday kabti muu kaga noqday aroska marka may arrinta gabagabadeedina lama sheegin hodan yar cadeer soo barbaar gabadha dayaxda nurshi maanta waanu hambalyanaynaa oo salaamaynaa ilaahay ha barakeeyo gabadha waraad baad u salaamantihiin meeshii baanu nimid waanu sii baxaynaa waxaan rabnaa inaanu nimid macasalaamayno ya dhulkaanu joognaa dhulka maxamed abbaas inaad dhulkaan joognaa dhulka weli cirka maanan gaarin aad baad u mahadsantihiin aad baad u salaamantihiin mar walba waa jecelahay inaan idinla sheer garayno lagala sheekaysano laakiin marka dambe aanu idin imanayno anaga waxa xawli iyo wadanaa baabita iyo waayahay aad baad u mahadsantihiin waan idin salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intana maqashay intaa dibka maqli doontaba ilaahay ha idin barakeeyo macsalaama aad baad u mahadsantihiin waqti aad nala qaadateen waan idinka mahadcelinaynaa soomaali ha midoodo ha israaxdo nin walba kubtu joog allah u barakeeyo isku duubnid iyo midnimada walaaltinimada wax lagu yahay wanaag markaad adigu samayso qof walaalkaa ah aad wanaag u samayso beri baad helaysaa xag allaad ka heli marka isku alla isu asxaanfalo wanaagga laysu sameeyo xumaantana laga fogaado aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan salaamayna waad mahadsantihiin maca salaama maca saruura maca alciideyn ciidina way soo dhowdayaa waxaan ilaaway raallehaada waayeel ku dib buu ka bocdaaye ciidda soo socota insha allah hadda aanu yidhaahdo magaalada stockholm annagoo ah ururka african hidi ee dhaqan aniniga saaxiibkay iyo asxaabtaydii african hidi ee dhaqan iyo ururka isbaysiga dhallinyarada soomaaliyeed ee scandinavianka magaalada stockholm waxaan rabnaa inaan brogram ballaadhan ku qabanno maalinta kowda maalintaas waxaanu qabanaynaa brogram aan ugu talagalay dhammaan dhallinyarada dumarka hoyooyinka caruurtu in la wada ciido oo meel laisku arko caruurta meel ay ku ciyaaraan baa la keeni doonaa waxaana brogram garoodeenka saaxiibkeen axmed kaboole oo ah ururka guddoomiyaha dhallinyarada isbaysiga annaguna qayb baan ka nahay ururka annagu waana la wadnaa dhammaan scandinavianka ee maxaa ma odhan kara stockholm iyo nawaaxigeeda dadka jooga maalintaas ay ka soo qayb galaan cid ka soo qayb gali karta soomaalinimadu way nagu weyntahay waa in kor loo socdo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jaw maca salaama